horta baarlamaanku hawsha uu qabtay shalay ahaan waxa weeyaan mid distoorka iyo danta ummadda kasoo horjeeda waayo sharci ma ahayn siday wax u qabteen waxay qofka in fursad la siiyo uu isdaafaco hadhowna laga codeeyo taasi waa ta koowaad xasan khayre si quman buu u hadlay markuu ka hadlayay inuu dalka u turayo ee waxaase moodaa imaam fara badan inuu isa siinayo oon waddanka gudihiisa oolin waxaa ka dhacay iyo waxaa kasoo socday saddexdii sannadood marka imaam fara badan ayaa jirtoon runtii run ahayn laakiinse si wanaagsan ayuu meesha uga baxay isagaana ka ruut sarreeya maanta madaxweynaha iyo baarlamaankaba markaad dhegaysatay hadalka ra-iisul wasaare xasan cali khayre iyo markaad aragtay ficilkii baarlamaanka ee shalay xasan cali khayre ma isasilay mise xilkii waa laga qaaday ta ugu horreysa waxa weeyaan distoorka may marin qolooyinka baarlamaanku si xilka si rasmi uga qaadaan laakiinse kolba hadday codeeyeen 170 wax ka badan oo yidhaaheen ma rabno xataa hadday sharci ahaan ayna uga qaadin oo jidkii soo maraan way ka qaadi kari lahaayeen laakiinse xaqiiqda imika waxa weeyaan waxaa ka guulaystay xasan khayre ayaa ka guulaystay oo yidhi shaqadii waan iskaga tegay iyakuna sharci darray ku dhaqmeen madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uu aqbaray xilka qaadista ee golaha shacabka ku sameeyeen xasan cali khayre marka arrintaas sidee u saameyn doontaa isaga waxa weeye sharaf hadday madaxnimadu leedahay ninkan isaga ayaa lasoo baxay markii uu madaxweynaha noqday 3 sannadood iyo bar horteed ugu yaraan waxay ahayd inuu siiyo sharafta ah inuu u yeedho hadday baarlamaanku waxaan wadaan hadduuna isagu wadin uu yidhaah waxyaabahaasaa jira waynakii soo wada shaqaynay hawshii halkaasay maraysaa mala hadde waxa uu u baahannahay inaan isbedelna loo baahan yahay xataa umu yeedhin kamu wargelin muu sugsiin markaa waxaa tusaysaa madaxweynuhu inuuna kasoo bixin mas-uuliyaddiisii uu ku raftay runtii isagana waxay ku noqonaysaa waran weyn oo laga yaabo inuuna kasoo kaban karin walaal waxaa harsanaaba dhowr bilood baa harsanaa markaa waqti dhowrkaa bilood lagu bedeli karo ra-iisul wasaariye dowladdiisa meeshaba ma taalo marka dooddii doorashada ma soo xirantay mar haddii xasan cali khayre meesha ka baxay ma soo waxa weeyaan xasan cali khayre iyo dowladdiisu inay 3 sannadood sanadka hore marka la dhaafo inay barnaamij adag oo laga shaqeeyo oo arrintaa ku saabsan inay sameeyaan bay ahdi lama sameyn arrintaasi marka ra-iisul wasaaruhu isaga qaybtaa ka mas-uula waxaa laga yaabaa imika in marka madaxa ay iskeliyaan dowlad goboleedyadood intooda badan iyo madaxtooyadu oo inta dowlad lasoo dhisayaba muddo qaadanaysaa dowladdaasi lasoo dhisayana sharaf yeelan mayso waa dowlad gacan ku rimisay noqonaysaa markaad ummaddii soomaaliyeed inay baylaxsan tahay ayaa halkaa ka muuqata doorashaduna waxaa laga yaabaa inay dib u dhacdo haddaan ilaahay wax mucjisada oo weyn una halkan geyn walaa maraykanka oo war soo saaray wuxuu walaac ka muujiyey sida haatani wax u socdaan iyo qaabkii xilka looga qaaday ee xasan cali khayre marka taa maxaa loo fasiri karaa wax weyn looma fasiri karo waxa weeyaan diplomatsku way iska hadlaan oo waxay yidhaahdaan waxaasaa jira laakiinse marka taariikhda dib u raacdid waxaad arkaysaa waxyaaba fara badan oy sidaa ka yidhaaheen ama maraykan ha noqoto ama dowladaha kale ha noqote marka dambe mowqifkii dhacay uun inay iskala qabsadaan ayaa had iyo jeer dhacda tani hadday ka duwan tahay de waynu arki doonaa wax oran doonaan ma ictiraafano ra-iisul wasaaraha cusuban la keenay laakiinse waxaan islahay sidii kuwii horeba u dhici jiray ayuunbay u dhici doontaa wax weyn iska bedeli mayso siyaasadda maraykanka waddanka soomaalida ku aadan walaa dhanka kale ustaadi waatan madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dhexeba ay isugu tageen dhuusamareeb oo heshiis gaareen dhuusamareeb 2 shir ayay ku ballansanaayeen 15 bisha soo socota shirka muxuu ku dambeyn doonaa wallaahi waxa weeyaan dee qeyb waxaa ka mid ahaa shirkaasi dowladda dhexe waddanka ayaa ka mid ahay oo xasan khayre ka mas-uul ah tina meeshay ka baxday markaa heshiiskii naafu ayay ku noqonaysaa laakiinse waxaa muhiima in danta dadka iyo dadka masaakiinta waddanka 263,000 ee murabac maylka ah dadka ku baahsan ee balanbalay 30 sannadood oo dhowdhow inay qolooyinka madaxda sheeganaya ka naxaan oo yidhaahdaan khayrkeen ka hadhnaya maxaan samaynaa inay iloobaan dantooda gaarka ah oy dantaa danta si run ah uga dhabeeyaan oy soo saaraan barnaamij cusub oo doorasho keeni kara doorasho qof iyo codhi ma dhici karto waddanka intiisa badan dowladi ma xukunto markaa sidii loo habeyn lahaa musuqmaasuqa looga dagaalami lahaa dad u qalma meeshaasoo dadka ka naxaynahay u iman lahaayeen hadday ilaahay ka baqanayaan sidaasay yeeri doonaa laakiinse xasan khayre ka takhalluskiisu nabar weyn ayuu ku noqonayaa shirkii ka socon lahaa magaalada dhuusamareeb ula